سؤال بقى يوصل نقطتين إن بدن سؤال شاس هو فقه هو يوين بدن حكى عبانا يا المهوضة الميريس بو المهو اسكا متغيا وحوا اسكا هايستا المتغاس من نجاسة سي اسكا غيلاليا دلعان المها كسو دادني وحان من نجاسة يعني إن بدن السعري سؤال شا نوع عاسا هرت المسألة أهو حان كهلينا متغا متغ متق محو يا رسي سبب متق منتقنا وعدها منتقنا وعدها منتقنا وعدها متق من نجاسة مسوى طاهر هرت سؤال مسألة ده هرت مركو أنا أسلام يلا ديقنا كدي بان كان إلما هو إيمانينا مكدد كواوين بولنبك واي إلما يرادش وكو متق يا متق من نجاسة أقول سؤال كان واني دابا ديقيا يا وحوي علوم ده قاروحي كهلان هويدو هويدو نوچينيسا إلمه ilmaheedu dilac ay matag badan yahay salaada ma jamcin kartaa hal mar misle tukan kartaa laana markaas inuu weysaysato u tahara qaadata haday adag tahay fuqahaada xanaabilada ayaa ugu waaweyn kuwa ka hadlay oo dhahay nacab baabkaasna ayaa ku fiican salaadaha jamciga iyo cududaarada qofka loo sameeyo ayaa ku fiican xanaabilada waxay dhana haa waxyaalaha salaada loo jamciyo ka mid laana waa cududaar iyo mashaqo wey mahooyada ilmihii ma nuujinaysaa oo ku matagaya ku dilcaya dheecaankii wuxuu kusi markasta weysiiso markasta saan samey markasta iska dhaq waa dhib salaad isku jamci duhur iyo casar maqribi saasi xanaabiladu dhaheen alaa kullaha waa masale fiqi taasna tan laakiin ku daray waxa weeye mataga masale fiqi ah oo muhiim ah weeye tan horta su'aashan su'aal muhiima weeye si fiican u dhegayso muhiim u ah dadka caruurta yaryar dhalay waana idiin soo gudbinayaa siday culimadii uga hadleen in badan oo dadka ka mid ah ama waalidka ka mid a gaar ahaan hooyooyinkana aysan garanayn matagu ma najaazaa xukunkiisu muxuu yahay ilmaha yar qofka weyn ma khilaafsan yahay taas waa mid horta awalan waxaan leenahay matag waa maxay matag sidiis waa maxay matag waxa weeye cuntada afka ka soo baxda markay caloosha gashay kadib horta waa cuntadii aad cuntay wixii aad cabtay ee caloosha galay ee caloosha ku sugnaaday oo afka ka soo noqday ayaa mantag ama matag layirahda laba xaaluu leeyahay sida fuqahadu ay ka hadlaan laba xaaladood buu leeyahay laba arrimood buu leeyahay labada arrimood waa maxay waxa weeye in uu caloosha ka soo noqdo isagoo isbedelay ama urayo yani ama midabkii isbedelay ama urayo isagoo isbedelo soo noqday yani matagii waa isbedelay cuntadii aad cuntay waa ila kolay horta matagu waxa imaa waa cuntada cuntay meel horta ku qor waa cuntadii bariiskii baastadii bilaya isku jiiftay wa asul isla dhacday waad matagtay cuntadii oo keliya miyaa mase cuntadii isbedeshay oo midabkii iyo urtii wuxuu isbedelay miyaa mid waa mid haddii isbedel u wato urayo ama dheecaankii ama midabkii iska bedelay oo isbedel wato culimmadii hore iyo kuwii dambe siday u badan yihiin waa najaaso taas waa qodob afarta madhab siday qabaan wey salaf iyo khalaf say u badan yihiin waa saas afarta madhabna siday qabaan mar haddii matagana uu soo noqday cuntadii aad cuntay weeye mar hadday afka soo martay oo isbedeshay cuntadii briiskii ama cuntadii sidii aan ahayn laakiin isbedeshay midab ahaan iyo ur ahaan waa najaazo siday culimmadu dhaheen taasi meel ku qoro culimmadaasna maxay u daliilsadeen inuu najaaso yahay waxay u daliilsadeen waxay uga qiyaas qaateen saxarada saxaradu la mid yahay saxaradu waa najaaso biitifaaq alculamaa siday culimmadu isku raacaan marka matagu saxara mataga noocaasa isbedelay cuntada isbedeshay ee noocaasa waa saxaradu la mid yahay leanna matagu waa maxay waa wax isku bedel waa cuntadii oo isku bedeshay caloosha saxaraduna waa maxay waa cuntadii caloosha isku bedesho dabada ka baxday mataguna waa maxay waa cuntadii caloosha isku bedesho afka ka soo baxday marka waa see marka marka waxay uga qiyaas qaateen saxaradii marka waxay dheheen labadooda waa cunto ama waa cabitaan cabtay saxaradan ama kaadidan ama matagan waa cunto aad cuntay ama waa biyo aad cabtay oo caloosha ka soo baxay waxay ku kala duwan yihin keliya midna afku soo maray midna dabadu maray ama farjiga xumanka taro ku maray bay ku kala duwan yihin lakin wuxuu dhahu hal meele ka waaimaade halkaasay uga qiyaas qaatay marka kaadida iyo saxaradu inay najaasan yihiin waa la isku racsanyay soo maa kadalikana matagu waa la mid marka waa cuntadii oo ku xumaatay caloosha oo isku bedeshay marka wuxuu shabahay waxay shabahday markaas saxaradii marka matagaas ama gaal ha ka imaado ama muslim ama muslim ha ka imaado ama gaal ha ka imaado waa xaaraam waana najaaso in layska ilaaliyana waajib tahay lidalika nabigeena wuxuu ku tilmaamay ninka sadaqadiisa ama qofka sadaqadiisa ku noqonaya ay inta matagay matagiisa dib u cunaya
هدو حلال هالها من نجاسة وصان هالها هنا وحا لقومة متلين حديث صحيح ويتاس مركق مطقوا النجاسة وحي علماء كلا شاقان حديث نبيقو انتو مطقي ايو ويسيستي ويسيدان اما هاي سكردقا اما ويسيد عادقا هاي اها طلاو دا ميدو انو هالغو فصيرو لكن انو ويسيد يعني سكردقي ايا سوغن ايا حديث لقوية بليهين waxa la iska dhaqayna oo najaasi u badan tahay inta badan matagu marka waa maxay qofka insaanka wax ka soo baxay marka wax walba insaanka ka soo baxo in iska taahiriyo wax walba insaanka ka soo baxo waa in la iska taahiriyo inta badan sida tusaale oo kale saxarada mataga dhiiga hadii waxa soo na khilaaf kuma jiro waa sida saxda sida kale waxa weeye qofka insaanka waxa ka soo baxay saddex nooc wey wax daahira dhinac kale hadaan ka fiiro wax daahira oo la isku raac yani la isku khilaafsan inuu daahir yahay iyo wax yani najaasa ah iyo wax labadaas u dhaxeeya waxa daahirka muxuu noqon karaa ilinta ilinta dhibicda ilinta waa daahir candhuufta hadii la ku run yahay dhididka xaaqada waxaas oo dhan waa yani daahir wey najaasa maaha iyo mid najaasa ah oo aan la isku khilaafsanayn najaasnimadiis oo ah saxarada kaadida dheecaanka farjiga ka imaada dhiigga iyo wixii la midka sida matag taasna waa mid kaloo laysku khilaafay qayb saddexaad waxa weye insaan ka soo baxayso laysku khilaafay madaahir baa mise waa najaas waxaa ka mid a manida shahwada shahwada biyaha ma najaasa waa laysku khilaafay waxaa kaloo ka mid a xaaqada caloosha ka imaata laakiin manidu inaysan najaasa ahayn baa loo badan yahay taas la soco laana insaanka laga abuuray xanafiyada unbaa qabta in najaasa tahay manida ama shahwada biyaha madyiga iyo wadyiga najaasa markaas taasi waa mid waxaa kaloo muhiima dadku inay ogaadaan la rabo oo iyaduna muhiima taa markaynu ka imaano yani qaybta aynu soo tilmaano waa maxay waa qaybta haddii matagaan uu cunto isbedeshay waxanayihiin najaaso waxaa meesha marka soo geli kara ma isbedelin cuntadiio toosaa soo matagtay bariiska hadda aad leqleqday iyo biyihii aad cabtay iyo wixii oo tabtii aan isbedelin aa soo baxay taasi muxuu la noqonaya markay isbedelaan buluxu ku noqonaya mise waa ka duwanaanaya taas weye midda aan rabna inaanu tilmaano culimmada qaar waxay dhaheen daahir wey kaas matag mar hadduu imaado oo cuntadii rasmiya ah cuntadii oo keliya leanna cuntadii awalba najaaso ma ahayn oo daahir baa soo maa cuntadii oo keliya soo matagtay waxay isbedel oo isbedeshayna ma jirto ma urayso midabkeeda waa isma bedelin maalikiyadu waxay dhaheen waa daahir laakiin culimmada dhan ma kala qaadin matag ama ha bedelmaado ama dabedelmaan ha isbedel ama isbedelin waa isku mid bay inta badan badan lakin maalikiyada xaalada noocaasa tilmaamay taharadiisa lidalika imaamu nawowi wuxuu leeyahay najaasat lqay'i mutafiqun calayha mataga najaasnimadiisu waa laysku raacay wa sawaaun fiihi qay'u laadamiyi wa gayrihi min alxayawaanaat xayawaanka caadiga iyo bini aadamka matagiisuna waa isku mid waa najaaso halka waxaa ka qaaday marka xayawaanka kale matagiisa iyo xataa waa isku mid matag wuxuu doonaa baa ka yimaadeen wa sawaaun kharaja alqay'u mutagayiran aw gayra mutagayiri mataga ama ha isbedel cuntadaas aad soo matagtay ama ha isbedesha ama isa isbedelin waa najaaso inaa iska mayrti meesha kaa gaartaana waa waajib ayuu imaam nawawi laakiin buu yidhi imaam nawawi calayhi raxmatullah waqiila in kharaja gayru mutagayirin fahuwa taahirun laakiin waxaa kaloo la yidhi buu yidhi hadduuse isbedelin waa daahir wahuwa madhabu malik imaamu malik madhabkiisa wey laakiin sida loo badanya waa maxay mataga ama ha isbedela ama yani cuntadaad matagtay ama ha isbedesho ama isbedelin waa najaaso sidaasi culummada u badan yihiin taa qaado labadaas tilmaamood xaaladood annagoo wax ku dhisayna ilmaha yarka matagiisa hadduu isbedelo cuntadii isbedeshay uu soo matago caanihi aad siisay oo jaalo noqdo soo matagay tusaale ama soo urayuu soo matagay waa najaaso taasi mid ku qoro hadduu isbedelay hadduuse isbedelin culimmada qaar waxay leeyihin oo biyihii aad siisay ama caanihi aad siisay oo keliya uu soo celiyey tusaale oo kale ilmaha hadda dhashay ama nuugmadiisu cusub tahay oo maalin dhow dhashayba usbuuc jirinba ama bil kaarinba ilma yariisa yahay najaasa maaha markaas wuxuu lamid yahay bay dhehen dilaca yarka ilmaa yarka marka caana siisid daacada yarta usuu celiya dheecaanka soo raaca uu lamid yahay bay dhehen oo markuu ilmuhu yariiska yahay oo ku cusub yahay caanaha iyo adduunyada iyo waxunka iyo nuujinta uu ku cusub yahay taasi waa mid waa daahir bay markaa dhehen oo la raacsiin maya ilmaha in badan wax nuugayay oo cunto badan cunay
يلا بس انا ضافي للرعسين ما يدي ان ما يريس الدنيا دي العاير كاي كصبح بحيا يولا مديابيد. شيخ محمد المختار الشنقيطي وحليه الذي يخرج من الطفل لا يخلو من حالتين المها يريس كوا حكى صبح يلا بحى على ضد كمان مرنا يعني يلا بحى على ضد مدوي. الحالة الأولى وحوى أن يكون متغيرا وحو ما تغير عنتظر ما تغير إنه يسبد الشيء وقد وصل إلى جوفيا صغر لقيمة كورا علوشي سيقارتي. فهذا يعتبر في حكم الغي قي وحال الله احتبارني الله لغص تياس مد إلي هي متقو فهو النجس المركز والنجاس والنجاس مركز. لكن حالتك الوامحي كأن يكون الذي خرج لم يتغير وصفه لكن وحو صومتك هديس إسبدلن عانيه عنتدي أكلي أيهين كأن يكون حديث عهد بالرضاعة المه النوب مذا كعصب تصالح قلس كلام دي يعني دي عنك الدريرها. فالذي يدفع السبي أو السبية وحي صومتك يعني ما يركد دلع عنك مركز عنتدي لسيو ها تاسوح لي هي هذا يعتبر طاهرا وحطاهرا الله اعتبارني marka waxa soo ogaatay ilmaha yariiska ee matagis waxa way hadduu yariis yahay oo ku cusub yahay noogmada iyo waxyalahaas mataga yarka ee soo matagay wuxuu la mid yahay dilac yarka caabta aanaha marka la siiyo soo daaco ayuu la mid yahay najaasa ma iska nadiif iska rushee بس انت اسوي لكن هادو علمه وح بدن وح سنوغي ان علم خوغا كوراي او يahay hal sana ku dhawaaday ان un badan wax noogay cunto cunay cuntada xataa uu bilaabay ama wuxuu soo matagay uu yahay wax isbedelay oo soo uray ama tag caadi sidii matag uu soo urayo markaas najaasa way taas baa uu kala qeybiyay ibn al-qayyim al-jawziy wuxuu leeyahay rahmatullah mas'ala jirta mas'aladaas waa maxay ilmaha matag badan ayuu ka waramayaa caadada iyo dhaqanka dadkuna wuxuu yiri afka ilmahooda yariiska ma dhaqaan mataga kadib marka ilmaha haduu matago يعني المهم ما تجب بدن كبر سوقات با ما تجي ساس وكين نجاسة لها ما تجي نجاسة ده ما تجاس مركا المهم مركو ما تجو أفكو أفكي سمت لقان دتك بدن دتك أنت بدن بلي عدد وساس مركا المهم عن روفت وأفكي سوامرني من نجاسة ما دام عن ما تجي نجاسة على غدا غير مش مسألة ده سبحان الله يعني من غير مزوجية وحلي مسألة ده هو مسألة دتك كل حفاف تيب ولي شرعي جنا يعني هدي الكوري وحول لا إمادة وحول والب وحبذن إنه ضدك وحكم فضيليو مركو حول لي هاي المها يريز كهدو متوا ضدك قاركون ما أدنى يان بما أفك ما دقام به هذا عن روف تيساسي وحيلها سم الطاهر بين نقون يان ما دام مال عن مال نجاسي سنة وبعنات على دقين أي صوم مرين درير كانوا أصوات دارين أيو درير كانوا أصوات دارين درير ilmaha xitaa iska dhareera gaar ahaan ilmaha hande xanuunsan oo qaar waxay jiraa iska xanuunsan jin ay qabaan oo muslimiyana ku dhacay dabaysho haya oo iska ooyaan oo iska dhareeraan oo iska matagaan ilmo noocaas ah jira wuxuu leeyahay mar hadays afki dhaqin wuxuu la mid yahay qofkaas yaani ilmahaasi taahir qadihi maya afkaan waxa soo maray matag candhuufti soo martana waa najaasi noqon lama dhahayo lama dhahayo bulay sabab bulay sababtu bulay waxa weeye wuxuu la mid yahay نجاسة ده مركو يعني ده حانس كغتريو ده حانس كغتريو ده حان مركو استجوني ده حان ولو استجوا سما يقض يو حيراس ده بيو يا ما كور أما استعمالك روا وحول لابد صحراء دي كاد اللي مش حباك وهاي يعني بيو سوى حمر ذي فيان ده حي يو قريه وحمر ذي فين كراسون وحباه ري وحيرس كوالس كعفي ولا تنا تنا لما تقبله وعقل الله مدا واحد شو تعمل دي قبضا روب بعد داير دي قطع وصق بايلا ده سما مركة كده يعني ده اللي كورن جاي تكده حلويني سي حلاقي رك أنا حسوق كرجالان يري يركه هوسك سوق كرجالان تانا ولا عفيف بلي وضد دي قطع ده يو حاله الميت كان تحسين الله متى علم هاي ريس كأي متى جاي أف كيس أنا دقين عن روف تصوم ريس وظاهر بلي يا رحمة الله عليه مركة علم ها سوى ظاهر أف كيس نجاس الله مرت هاي سيدا سي كنت جين إن بدنا علوم هذا حتى علوم هذا قارو حي كنت جين متى سيدي سبب نجاس ما هم أما هاي يسبدل أما يوسف كوابة تلقى تاجم شوكاني باكمل الشيخ الألباني باكمل ابن عثيمين باكمل لكن ولا جرح راجع حسين ولا جرح راجع حسين وحقه علماء أبدين وحي أبدين وحوية إن هدي على كوريا تاع نصوت المانوين والنجاسية هي متقو أما هاي يسبدلوا أما يوسف يسبدلي متقو أما تق نجاسوي واسكم يري الما هذا كان يريس كا أي لوك القاضية الموين ميا مسوي الما يريس وحيرة هذا عانها برد كا دل عيار كا كالو جميسان وحي كلا نو أمتك
نروح كحنا تسبدل كاس إقارة كذا قيبين ما كتعسنا ومسلم مهم ربنا برا رجيو.